ciidamada booliska ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta u dabaaldegeen sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada booliska ee Soomaaliland munaasabadan ay ugu dabaaldegayeen sanad guurada 28aad oo ahayd mid siyaarsad ah loo soo agaasimay ayaa waxa halkaas ciidamada boolisku ay ku soo bandhigeen gaardiska lagu yaqaano ciidamada iyagoona ay wehelinayaan gaadiidka ay ku howlgalaan munaasabadan ayaa waxa sidoo kale ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama qaar ka tirsan xildhibaanada wakiilada Soomaaliland saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska ciidamada qaranka iyo mas'uuliyiin kale ugu horreyn waxa halkaas ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal gaashaan la sare Axmed Khayre Dugsiye waxaana dalka uga dambeeyay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka waxaana hadaladoodii kamid ahaa waxaan aad ugu faraxsanahay inagoo heeriyo hooba golaha nala garab taagan xafladda nagala soo qayb gashaan maamul iyo shacab iyo saraakiil aad uga mahadnaqaynaa mar labaad xafladda iyo wanaagga iyo waxqabadka booliiska gobolka laga sheegayaa iskama qabsoomin ilaahay baa marka hore suuro geliyey booliisku waxa uu yahay xarfaha ka kooban yahay xildhibaankii iga horreeyay ayaa sheegay booliisku waa adeegaha shacabka weyn suurageliyaha sharciyada weeyi annaga booliis ahaan waxaan mar walba naga diyaara inaan ku raali gelino shacabka meel kastaba ha joogaane intaa annaga maamulka iyaga iyo shaqadayada hoos yimaada inaan cadaalad ugu adeegno inaan soo jeed iyo diyaargarow iyo annagoo mar walba la heli karo macnaha ugu adeegno inaan baahiyahooda iyo mashaakilaadka iyo cabashadooda degdeg uga jawaabno inaan ku ixtiraamno oo soo dhaweyno qof kasta oo dhiban oo cabanaya oo aan degdeg hawshiisa uga qabsano ayaa naga diyaara booliisku wuxuu had iyo jeer u taagan yahay kala duwan dhulka ka dhacaysa inuu ka hor tago ama ka daba tago waxaan halkan ciyar ka soo jeedinaynaa sanadkan wixii dunuuba ee booliisku au gacanta ku dhigay dunuubta sanadkan dhacday waxa weeyi 4636 dunuubood ayaa dhacay kuwaasoo 2000 oo ka mid ah xukun ku dhacay intaa in la egna ama intaa marka loo qaybiyo maxay ahaanay 3/7 waxa weeyi waa baaris baa u socota dilalku sanadkan hoos baa u dhaceen 4 dil baa dhacay dunuubihii sanadkii hore dhacay iyo dunuubaha sanadkan dhacay waxa la garan karaa inay hoos u dhaceen gaashaan Axmed Nuur Cadal dhammaan ciidankaas lugta maanta ka wakiila waxaan halka ku soo dhaweynayaa munaasabadda ciidanka booliiska anigoo ah taliyaha xabsiga waxaan nahay hooyo iyo aabbo anagii booliisku waxa weeye af iyo calool dambiilaha la soo qabto halka lagu hayeeyaa lagu midtamiyo dambiilaha lagu ilaaliyo waxaa la yidhaha xabsiga iska ilaaliyo iskuna ilaaliyo sanad guuradii 28aad ee ciidankeena qaaliga ee booliska kaasoo horta marka hore waxaan leeyahay waan u ducaynaynaa sanadkiisa iyaga iyo xaasaskoodaba saraakiisha iyo sarkaal xigeenka iyo dableydaba caafimaad iyo nolol wanaagsan iyo nabadgelyo Allah inoo gaarsiiyay iyo iimaan baan leh marka kale markaan u gudbo booliska hawsha ay hayaan waa hawl qeyru caadi waa hawl joogta ah habeen iyo maalin oo aan lahayn waqti laga rawaxayo horta waan u ducaynaynaa oo Allah ku asturaan leh
geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal iyo mas'uuliyiin kale waxayna u hambeliyeen dabaaldega ciidamada booliska ee sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada Somaliland waxaana hadaladoodii kamid ahaa booliska waxa u qaybsamaan laba qaybood qayb waa qayb qofka ku dhex jirta oo u kala saaraysa wixii qaldan iyo wixii saxsan damiirka hagaya ee qofka wixii xun u diidaya wixii sanna u tilmaamaya ayaa internal police la yiraahdaa ka damiirkaasi uu qaban waayo saxda iyo ka damiirkaasi uu qaban waayo ayaa loo sameeyay inay booliskaasi aan arkayna in maanta aan xusaynay ay wax ka qabtaan saad ogtihiin boolisku waa meesha ugu horeysa ee aad soo gaadhayso haddii lagu dhaawaco haddii lagu xado haddii lagu dilo waxaan ugu hambalyeynaya inuu ilaahay insha Allah taala bisheeda bashbashiye barwaaqo ku gaarsiiyo ayaga iyo xaasaskooda iyo caruurahooda iyo seeyadoodaba in ilaahay bashbashiye barwaaqo ku gaarsiiyo taasaan ugu hambalyeynaya ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame waxaana hadalku uga dambeeyay barasaabka gobolka Awdal waxayna bogaadiyeen ciidamada booliska ee Somaliland iyagoona ugu hambalyeeyay sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliska ee Somaliland waxaana hadaladoodii kamid ahaa 28 guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasaasay ciidamada booliska aynu halkan ku xusayno maanta oo aynu joogno gobolka Awdal gaar ahaan caasimadiisii degmada Boorama sidaynu ognahay ciidamada boolisku wuxuu kaalin mug leh kaga jiraa amniga haddii aan amni la helinna nolol suurtoobaysa ma jirto haddii ay noqoto horumar iyo haddii ay noqoto baahiyaha kale ee bulshadu ay qabtaba marka amnigu wuxuu yahay in la taageero in la garab istaago ciidamada booliskuna waxay ku howlan yihiin sidii ay nafteena iyo maalkeena u badbaadin lahaayeen waxay habeen iyo maalinba u taagan yihiin oo heegan u yihiin inay badbaadiyaan bulshadaasi inay nabad ku seexato nabadna ku soo toosto iyagoo oo ka hortagaya cid kasta oo carqaladeynaysa amniga haddii ay noqoto cid falalka amni darrada gacanta kula jirta hadday noqoto mukhaadaraadka iyo wax kasta oo liddi ku ah in bini'aadamku si saraaxad leh u noolaado waynanu gacan siinaa aragooda waa inaynaan ka dhexinaynu ku faraxnaa wixii dhibaateey jira waa inaynu u soo sheegnaa waa inaynu waxay naga mudan yihiin yeellaa waayo waa waxa keliya aan fasax lahayn habeenkii saddexda habeennimo way hadlayaan afarta habeennimo yaacayaanoo meel ku yaacayaan shaqadoodu jimco ma leh fasax ma leh iid ma leh waa aragteenoo iidda waddooyinka idin taagan yihiin marka ciidanka sidaa idinku guntan waxaan leeyahay dadaalo aanu ducayno Sikriya Cabdi Sheekh Farax Sikriya Saxane telefishinka caalamiga ee Horyaal TV magaalada Boorama